هلو هلو، السلام عليكم. خيري بروق المرشنية وقتي عبسية كسو دوا دقيت السغال يتبناد امسس الكيم هدو سودو فضلا انتينا نلاوين شير كومنت لايك فالو and سبسكرايب. alright واتهاي هدو حينو مريسي ايادو ملكو حال كيدو ويهاي لابدارن ميدورو مركي اي دلهو يدي كاترين اسو بندكتاي دردارن كي آبيهي dardaaranka oo ahaa in Catherine ay bila kala fogaato Soomaali si Soomaalinimada inta ku hadhayna ay uga maydanto maadaama ay Soomaalidu tahay dad adag oo isbeddelku ku adag yahay oo wax garashada ku adag tahay oo ay yihiin dad ay ku adag tahay in sida ay ugu jecel yihiin in loola dhaqmo ula dhaqmo dadka kale qoorsiganina uu yahay mid muhaddo ah oo aan dhamaanayn in ay inankiisa kala fogaato kuma saamixin buu yiri haddii aan inankeena kala fogaan dadka ha ka maydhanto soomaalinimadu milku markaa markay ogaatay marxaladii iyaduna in muddo hadeer ay ku jirtay baadhitaan arintan ku saabsan haybsooca iyo quudsiga way fahantay sababta ay bile waalidkii ula doonayaan inuu bile ka fogaado dadkan I know waa xaq darro iyadu shuqul kuma laha mana rumaysna waxaa laakiin soomaaliye been waa sheegtaa been sima mahmahada horaa luu yiri dad kaa badan iyo biyo kaa badaniba way ku hafiyaan way ogtahay bila hadday guursato oo ay isku dambeeyaan oo nasiib ay isku yeeshaan in aan sheekadaasi hadhaynin bila la dabageli doono ubadkooda la dabageli doono xataa hadday ka fogaadaan oo ka haajiraan meel soomaaliya joogto bile waa qof ilaahay sarreysiiye oo bilay ma haybad ma qurux ma garasho ma qaab asaagii ilaahay wuu ka fadilay in so many ways siyaabo badan waxay garowsan tahay milgo in qof bilo la mid ah nin raga oo bilo la mid ah aanu horena u soo marin dibna u soo mari doonin sidaa darteed talaaku caddaatay milgo xafiiskeedii bay timi sida u soo luudaysay isla markiiba email bay qortay waxay u dirtay booskeedii shaqada ninkii ka sarreeyay waxay u sheegtay in ay u baahan tahay muddo toddobaad ah oo ay u baahan tahay arrin aad iyo aad muhiim u ah inay xaliso isla markiiba uu soo jawaabay fasaxii waa la siiyey milgo xafiiskii markay sidaa uga soo baxday ayaa isla markiiba aabihii telefoon soo diray haybe telefoonkii bay ka qabatay meel yaroo jardiinaho banaanka shaqada ah ayay fadhiisatay isla markiiba facetimekii da aabheed way sii qaanaane markuu wejigeedii arkay indhaheedii arkay buu yidhi aab waxaad u egtay inaad ooyeysay maxaa dhacay way u warantay waxay tiri aabe aabe waxaan maanta shir la galay qada ah bila hooyadii kadibna marxalad aad iyo aad u adag ayay la wadaagtay in bila aabihii uu ka dardaarmay in ay bilo kala fogaato Soomaali iyo Soomaalinimo aniguna beryahan markaan baadhitaan dib u galay aan fahansanahay inay xaq tahay oo xaq u leeyihiin waalidkii inay kala fogaadaan xumaanta dee aan hadhayn ee dadka uu kasoo jeedo qoladiisa lagu hayo ee lagala cararay ehel ehel xataa loo diiday soomaaliya ehel bay isu wada tahay ehelnimadii xataa lagala cararay dadka wax allaale iyo sabab loo liidayo iyo sabab loo haybsoociyaan aanay jirin aabe maxaad igu sheegi weydeen mar hore waxaanoo kale fursadaa mabaan siiyeenba bile mabaan geliyeen meeshaas xun iyo cidhiidhka maan geliye ana qalbi jabkay la gudboonay uguma dhaceen bilana dhibaatada iyo marxaladda xun ee adag ee aamshuur xataa haddaan anigu ka tago
كل يو كل يو وان دون عي ونسيف كرين لها لبضة يذهب ونسيف كرين لها إذا إما كي سونا ورم هايو لبضة يذهب عبد عبد بانو كنا حذي لو ذا بويد ويسكوي حيل آبى حام كلو ذا ملقوي آبى سنين توي أنا هو آبى سنادو كلام آبى هاي سكول كقبل بار مسكوت علىين دوكسجي سرع سكندرجي حافظ دا دامي كسوتشي دي هي بجانيو هي بقالين تم مرع كستو قروح بدن وح كستو يسوم على ذو قروح ويا ران أيا لو ويا ريتشري إلا أكون حريص سيدي لو بعسني لو عيلي لو لها ما يسقى حقوق فلي بحكم وكو استعمالي يعني ما يسقى كجورسني يا تسمودي كبرد سكول كو قرح بدن أو حرف سمح سيدي لو بعسني لو عاي أي آب مالتي دمبيت قرف وهنتو ساوى صدارت وكو حفت المديسي أي ليابة أنت تمين تقول هوستك حلا تبي قاسي كبريت سكوت أرض مركزي ملقو وبا إسكسي ويدي أو إمك أو ويد ما تين مركز ويدياس أبي ويد ما تين وسببه كان تين لايقلا سو عرر روح الكيس إن أنا نقولنا مال درن كدعو أي رهير كيو كول والقبيل اسمال هين أبو اسمال هين سومالي نمو دب حلقا عقا مقلو أبو اسمال هين سومالي نمو دب ايغا نيسا او ادنا ينيسا ماان كيغا وحاك قوحي انان مقا عيسك بدلو سومالي نمو دا كبحو dad kaasi xumaan intay ka qabaan diinta inay ka saaraan bay ku fogeynayaan marmar qaar ku dhalinyaraan aha inta waxan u jiray inaan xataa diinta uga baxo markii dambaan de aad weynaadaan wax kala gartay ayaan gartay de diintayda miyay iga xigaan diintu ma waa ogola waxan waayo waxay sanka ka marmarinayaan oo doonayaan inay kugu qiil samaystaan diintu waxay tiri ku dooro gabadha ama ninka aad guursanayso nasabnimo iyo qurux iyo reer iyo kan iyo kadish diintiibay been ka sheegayaan diintiibay aabi qabyaal deynayaan soomaaliya diintiibay qabyaal deynaysaa maxaan kula wadaagaa aabe maba rumaysni waxaana maxaan aabe kula wadaagaa markaasay tiri aabe hooyo way rumaysan tahay waxaas waa adigii maqlay siday u hadlaysay kasuul haa abla kanu moogeen hooyada waxay in ay rumaysan tahay wallahi idan ku aya abo aniga iyo hooyada de horta ilaahay wuxuu qoray qoran laakin u maleen ma inaan iskuursan lahayn hadaan ogahay in fikirkaas ay rumaysan tahay that useless fikrada useless ka ee xaq darada iyo cuqubada ku saleysan ee lugu ay ku istaagto aan lahayn sidee dad muslima oo nala mid ah oo nala jinsiya oo si walba annagii sidee ku noqon karaan sidee lagu haybsooci karaa oo lagu aabe anigaygii ku dhalay ee dhowrii kontan jirka ah baan haddeerto ogeyn sababta waxani ay dhaqankeenu uga mid yihiin halka ay soomaalidu ka keentay arintan sidee dad aad dhinac walba iskaga mid tihiin ay u noqon karaan dad aan la guursan karin oo aan la dhexdegi karin aabe meel allaale meel ay ka keeneen waxaan ma garan karayn oo aabe cid ilaah deer qiilu haysa aabe waxaan lama hayo qaar baa marmarka qaarkood waxay odhanayaan ninkii ay ka soo farcameen ayaa bakhti cunay dee nin kaliiba kamay soo wada farcameen dadkani waa qabiilo kala duwan mid kale aabe maanta soomaaliya bakhti bay wada cuntay qaar baa dad nool cunay caruura hooyooyinkood loo qalay oo hilibkeedii la siiyey bakhti iyo balow dhan
waqtigan xaadirka lagu jiro 20th century bay Soomaali cunta. Wax qiile oo sal iyo raatoona leh ma aha, waa dad un kolleyba anigu markaan ka fikiro aabe ma farsamo yaqaannimada ma sida ay Soomaalida kale uga maaragtay xadaaradaysan yihiinba. Waxaan u malaynayaa dee waa jalasi un, waa masayr un baan anigu is iraahdaa markaan ka fikiro. Sababta madow oo dhan lagu fogeeyo ee lagu haybsoco madowga hadday noqoto farsamo iyo hadday noqoto maaragtay hawlkarnimo iyo hadday noqoto adayg iyo hadday noqoto xadaaradihii hore, intuba aabe waad ogtahay dad madow bay ka yimaadeen. Maantana halkeynu taaganahay waad aragtaa, xataa taariikhdii madowgu dhan ilaa Moriski iyo Fircooniyiintii Nubianski la doonaya in la tirtiro laga dhigo dad cadcad. Qiil kale anigu ma hayo, Soomaalina qiil kale aabe uma hayso. Maxaad doonaysaa inaan kula qabto aabo? Hooyadaa way isku maqantahay, wayna ogtahay inaanan dib isu dabadabaysan inaan geeyadu, waayo bedroomkaygii waan ku noqon kari lahay aabo. Anigu iyo hooyadaa dee physically ahaan un maaragtay aragtida keliya maan moodayn inaanu isku jecelahay, maskaxdana dad ka midaysan baan moodayay inaanu nahay. Markaasaad ilmadii sidaa usoo dhaafto taleefonkii hib tibaq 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 ku tiri, markaasuu aabe aabe ha ooyin aabe talk to me aabe ila hadda maxaad doonaysaa aabe, sidaan kuu caawiya aabe, sidaan kuu caawiya miligood. Markaasay odhanaysaa aabe, fasax toddobaada baan qaatay, retreat baan sameynayaa keligay ah, beach house baan kiraystay, halkaasaan toddobaad soo joogayaa. Markaa waan soo fikirayaa arrintani arrin adag weeyaan aabo, go-aan adag baan u baahnahay inaan gaadho. Ma doonayo bila inaan hoos soo dhigo aabo, ma kuu imaadaa buu yidhi. Hayba aabe, ma kuu imaadaa, wehel ma kuu noqdaa, xaaladaada anigu waan fahmayaa aabo, waad ogtaa aan kuu imaado maya bay odhanaysaa weydiidaysa. Keligay inaan noqdaan u baahnaa bay tiri aabe, keligay inaan noqdo, inaan maskaxdaydi iyo wadnahayga labadaba dhegaysto oo maqlo ayaan u baahanahay oo labadaba kaashado. Waan kula soo xidhiidhayaa. Sidii bay ku kala tegayaan, bilka gurigii bay tegaysaa, gurigii markay saa u tagto fariin bay bile u diraysaa. Bile isagii labadii inan ee saaxiibadii ahaa oo iyaguna lawyer ah ayaa waxay ku maqan yihiin Los Angeles conference ka jirta oo saabsan dadka xaqdarada iyo dhibaatada iyo dembiyada aanay gelin lagu haysto wadankan oo u badan dad madow iyo dadka maaragtay adigu Hispanic iyo ayaa lagaga hadlayaa conference-kaasi. Markaa ku maqan yihiin deetana Silicon Valley bay soo marayaan oo bila kula balansan yahay dhowr company oo technology companies-ka ah oo doonaya inay kala hadlaan product-ka uu sameeyey, technology-giisa cusub ee uu soo saaray. Bilay deetana fariin u dirto, waxay ku tiri bila arrin yaroo emergency baa jirta oo shaqada ah, retreat baan gelayaa toddobaad ah, taleefanka aad baan uga fogaanayaa, fadlan sidaa u ogow. Hearts bay u diraysaa iyo hugs. Deetana isla markiiba uu kusoo celinayaa, kama qabanayso laakiin waayo facetimekay markasta ku wada hadlaan. Isla markiiba markaa hadduu wejigeeda arko uu garanayaa inay ooyeysay, markaa ma rabto inuu arko. Markaasaa intay taleefankii saa u qabsato, laabteeda ugu qabato, bay iska sii ooyeysaa sida isagii hagaraynayso oo hin iska baroormaysaa xaqiiqa. Waxay soo xusuusaa halkaasi qab qab dhaafay weeyaane way quudsanaayaane anawaanugu lahay anna khayrki kaa rabay kama quusanaayo anna khayrki kaa rabay kama quusanaayo qudha haddii yan waayanaa bilow
qabrigan markaangu dhaqaad siiya leeyahay waa qaali caashaqwiy way qasaarinaya freewaygi bay ku dhacday ilaa iyo qaybteena labaatanaad waa aynu kusoo gebagabayn doono khayr iyo barwaaqay miskuugna heestaa waxaa soo sajas garaysay oo soo dirtay walaashay gacaliso safiya qaali safiya maxamed oo ku nool magaalada oslo ee waddanka norway waa perfect song perfect song thank you so much abwaan niciimo qorane iyo roode miisaan oo iyaguna ah abwaaniin cajiib ah iyaguna gabayay kasoo wadaan mahadho bal soo tabiya dooda maxay idinla tahay milgu maxay yeeli doontaa adiguse maxaad yeelilahay khayr iyo barwaaqay miskuugnahay love you dhawaday soo dhawow fadlan intaynaan ilaawin share comment like follow and subscribe all right waa tahay